waxaa saaka boqosho noogu yimid wafdi ballaaran oo agtaanada karaamo weyn ku leh oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha doorashooyinka federaalka Soomaaliya, heel qaran, guddigaasoo fiid loo yaqaan. Guddoomiye Muuse Geelle uu hoggaaminayo. Annagu sharaf bay noo tahay inaan soo dhaweyno oo ay nagala qayb galaan bal baajkii labaad ama kuraastii qaybteedii labaad ee Jubbaland ay qabanayso. Waxaa sidoo kale ta madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, wuxuuna tilmaamay guddiga fiid ee SID oo si diiran noogu soo dhaweeyey aeroboorka Kismaayo muddo saacadahan sugayey. Guddoomiye, adiga iyo guddigaagaba aad baan idinku mahadcelinaynaa waqtiga aad annaga darteed noo u taagnaydeen aeroboorka inaad nagu soo dhaweysaan. Anagu saakan kasoo baxnay meesha Mogadisho Xamar, safarkaygii koowaad weeyey oo aanu isteedyada ku mari doono insha allah Ismaayaan ka bilownay. Waxaanu ujeedada safarkaygu ahaa inaan u kuurgalo xaaladda doorashada meesha ay marayso iyo in la dardar geliyo doorashadii si ay waqtigii loogu talagalay oo loo astayey ay u dhammaato